burburku waxa uu ka mid yahay sababaha dhaqaaluhu ku kordho. Waxa laga yaabaa dadka qaarkood inay isdhaadaan faqri baaba kugu dhici doona haddii xaas sallad ama kolay sidata iyo ciyaal kaa daba qaylinaya ay soo kordhaan. Meeshaadan iska joog. Nin reer magaalo qoladii qurbaha ku raagaya ayaa waxa la yidhi, waxa la war hebel iska guurso. Markaasaa wuxuu yidhi, maxaan guursadaa, weli wax badan maan ururinine, xoolo badan ma hayo. Ma iyaba arsaaqadeeday wadataa iska guursa baa la yidhi. Waayahay buu markuu guursado toddobadii cishee u horeysayba biilka saarayay miiska ayuu iyadii la hadlay. Markaasaa wuxuu yidhi, heblaayo, saaxiibadee waxay ii sheegeen in arsaaqadaadii wadatay, arsaaqadaadii meeday? War wixii aad sheegaysa wuu socon waayey buu yidhi. Toddoba cishaanu joognayo waxba may keenin buu yidhi. Marka inaad sidaa noqoto maaha, laakiin innaga caqliyaddeenni iyo garaadkeenni iyo iimaankeennu wuu weyn yahay. Waxaynu aaminsannahay inuu Ilaahay sabab adiga kaaga soo dhigayo oo adiga uu kugu soo dhiibayo iyada. Waayo nabigu sallallahu calayhi wasallam waxa uu ku yidhi ninkii walaalkii biilinayay, lacallaka turzaqu bihi, waxaa laga yaabaa in isaga lagugu arsaaqayo arsaaqada isaga daraaddii lagugu fududaynayo. Sidaa daraaddeed baa Cumar ibnu Khadaab wuxuu lahaa, cajibtu liman ibtaqa alghinaa bighayri nikaax, wallahu yaquul in yakunu fuqaraa yughnihim allahu min fadli. Qofkii doonaya maal ha ka raadiyo sidaa Ilaahay u ballanqaaday guurka. Abu Bakar Sidiiqna waxa walaa radiyallahu canhu, adiicu llaha fii maa amarakum bihi min annikaax yunjiz lakum maa wacadakum bihi min alghinaa. Ilaahay amarkiisa qaato guursada, isaguna ballantaa uu idiin qaaday inuu maalqabeen idinka dhigi doono uu idin siin doonaa. Rasuulkuna sallallahu calayhi wasallam waxa uu ku yidhi xadiid xasan oo la daliishin karo, saddex ilaahay baa iska rabtaaga. Waxaa ka mid ahaa annaakixu yuriidu lcafaaf, qof guursanaya oo doonaya inuu xaaraan ka dhowrsoonaado iyo sino. Bushaarooyinkaasina way jiraan.